بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين. ما أنت وحن ربنا ما أنت أو مالنتي اللبات بيش رمضان إن دروس أن أغطلق اللي رمضان تا إن أي مرتا أي ناس عطا ميد كميدا إن بلونه هلكا كاسنا وحوي حديثك الأربعين النووية، حديثك أربعين النووي أنوض النقارنه وإمام النووي أولئي هي وسوك الميين. كتاب كان وحان الدور الني وحوي كتاب كان أحاديث تكجر تأردن وأحاديث وشيخ كسا أروريي وجوامع الكلمة، يعني وأحاديث معنيه سنة كوبانية هي إريدي سأي كوبانيهين لكن معاني دو دو أي أدو فربضان طاي كانت تابان أي أن نلاشا دين عوالبا كتابان أي مرتين حقها إيقفكا وحيابه وديار قروب إلى الله سبحانه وتعالى يا آخر مال آخر ديس مرقى كتاب كوان بلاب إنها دول ليلة وحن قعد سنة يا دمان ذات كيد دقي سنة يا انتي أيو سور تقل إيسو إنا يسكو ديان كتاب كان إلا حفظيو صوت أو حديث كو كوبان أو قاقابان ويفضل دهي إن لحفظيو مرقى حفظي جيسا إيا معنيه إيسا مرقى الله يسكو قاتنا إنو النغضة مرقى مد محوءها قلبي كود دقا أو كل راسخة إنه النقض أو فائدة كوتا الله أو كل صعطة وحانا ذلك الدون تاين دوان دنعية بضان وكتابان أيو أو إرية كوبان أو مارتماعاني بضان أي سارن تاينو يهي حديث بكا حديث وحان سكو داينا مركة ورأينا انشرحنا كدبنا أن فائدة ينكيسا أن شاقنا كتاب مارت حديثك وحيابها لغا فائدة سنة أيو إن شاء الله تعالى مركة حديثك أيام بالعبان أينا وحديثك كوبات كتابك طبعا وحيو كوما قعابين يهي أربعين النووي يعني ما حديث إنه يعني أفرتن حديث ويهي لكن وإلى لبية أفرتن حديث مركا وحيابا مركا وحي رديريهين أفرتن كعربت وحيب أولن شريانون مرت أربعين مركا أساس بأربعين كاللوغة المامة. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه إمام المحدثين أبو عبد الله إلى آخره. حديث كشيخ روح النقب بلوضي حديث كإنما الأعمال بالنيات أي كب بلوضي حديث كأرنتي ما تكمد أحاديث النبي جوامع الكلم بل علماء قاري كتل مامين دين تب ها بركيت بوهي دين تو وحي أقيب سنتا وحيابا كصاب سن قلبي أو داخلي قلبي قف كما ارتمحو أو كاعتقاد كيسي قلبي أعمال قلبي قاه واعتقاد كي كميدي هي إيو أعمال ما تجواريح ده حبنها أو كقبناي مركا وحو تلماما يا أعماشي قلبي قاه هيد أو ننبو حديث كان تلماما يا حديث كلاو مركا وحي لدين لبا حديث أيا مارتي دين تبصوا كوبايا مركا حديث كان إيو حديث كلا أو يستوون إنه إيمان دون هدو إلى هيدا هو والنبي يقول صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد قفك عمل فلا عمل أنا نغفر والعلين يا كاس نوحي حبنها لقى السمين يا أعماشي عبادة هيد بكم مرت أيو تصين يا كان كلا نوحي تصين يا أعماشي قلبي يا هيد أردا مركا وحديث قيمه سؤو السداية مركا ساس أو جد بوجب بلعبي حديث كان مدة كلا وح وتصينية نية أيك هذا ليا مركز دمنون دقون دونا بهرتان تفسيرا شرحنا الدواء اللي له
wuxuu yidhi sheekhu marka u horeysana wuxuu isku dayayaa sheekhu inuu raawiga magiciisa iyo kunyadiisa iyo nisbadiisa inuu sheego, kadib saasoo kaleeto maratay raawigii saxaabiga ahaa ee soo saaray amase muxuu ahaa mukharijkii kii soo saaray kitaabka kusoo saaray maalan kitaabadii uu kusoo baxay sunanka, oo maratay wuxuu sheegayaa mid walba inuu noo sheego marka magiciisii oo dhammaystiran, adigu maratay iyo kunyadiisii iyo maratay inuu noo sheego iyo nisbadiisaba. Marka sidaa awgeed buu amiiru lmuminiin marka labaad kuma soo celinayo, hadduu hal mar saxaabiguna soo maro mar labaad kuma soo celinayo. Marka raawiul xadiid hadduu saasoo kaleeto isaguna marka mar labaad ma soo celinaya, marka horun buu sheegaya. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيد أمير كي مؤمنين ته أبي حفص لأورنشري حفص أبيهد عمر بن الخطاب أها رضي الله عنه إساقي إمارت الله كرر للنقده قال وحيد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وحن مقلي نبيك أولا إنما الأعمال بالنيات أعماش وحي أهاتي أي كحرنتهي أو كلية نيرة إنما الأعمال أعماش وحي أهاتي أون بالنيات نيرة أم بيكو أهاتي يعني إنما إن كلام ما هي بالإلادة يعني حصر بي فائدة يعني ما تكوبت يعني ما عمل كوينونا وح كلام مرتين نية دي أي ننشرين عمل إنو ننشرين وإنما لكل امرئ قف والباوح نيود باو أهاضي وإنما لكل امرئ قف والباوح أهاضي ما نوى وح نيود أمبولية فمن كانت مركا تصالو إن الصين يا حديث قال كابو كوبين هي مركا سو إن الصين يا نبي قو تصالي لبا تصالو الدنيوية قف كأين يدي سنقطو فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله قفكي هجرديس أي أهاتو إلهي إي رسولك حقيسة وأمرك إلهي إي رسولك أمر كيسة فلنتيسة أي أهاتو هجرديس فهجرته إلى الله ورسوله هجرديس وحي وهاتي إلهي إي رسولك حقيسة أي وهاتي هجرد وحي كمتة يا عماشة خير كبضن إما تعمالها هو وين بي كمتة قارها نركي لقى هجرون يي maka ee maartay uu nabigu umarti wiidaha laga hijroodo ay waajib ka noqoto in laga baxo. waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha qofkii ay hijradiisu ahaatay adduunye uu helo aw imra'atin yankixuha ama haweenay u guursado qofkii hijradiisu ahaato fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh hijradiisu waxay ahaatay wuxuu u hijroodo حسنا حديث كان مركا وحي نتصينا يا هلكن النبي قلنا يلي أعماش النية أم بيكو حرمتها إنما الأعمال بالنيات مركا أعماش النية ده مركا لا نهاي وحي نوحى الجوانب فربضا بي فائدة إسانية إن لغو كالصارة عبادة محوها عبادة اسكنوا عائن لغو كالصارة بمعنى عبادة لبا عبادة إن لغو كلا صار أيو بمعنى صلاة الظهر هي صلاة عصر أيات كو كلا صار إسانية تمييز العبادات بعضها عن بعض إن عبادة لغو كلا صار وفائدة إن كيكي كمتاي وصدا كلاته إيو أما سع عادة هي عبادة إن لغو كلا صار ووحد عادة هان أدو سمين يسيد إيو واحد عبادة هان سمين يسيد inay tahay niyadu ta lagu kala farqiyo ee lagu kala saaro. marka aan leenahay cibaadada lagu kala saaraa waxa weeye cibaadadaad niyeysatay unbaa kuu ahaatay cibaadadaanad niyeysanin kuuma ahaanin. haddaad cibaadadii aad niyeysatay aynan ahayn tii aad markaa u taagnayd, gaara tusaale ahaan haddii aad salaad duhur aad tukanaysay oo salaad duhur ay ahayd oo casar niyootid, markaad ka baxdid aad ogaatay inay salaadii duhur ahayd, salaadii duhur baan ka dhigayaa ma odhan kartid eh, waa inaad ku noqotid sababtoo inama alacmaalu binniyaat. qof walbaana wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. marka saasaan nidhi. ta kale waxaan nidhi cibaadada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah niyada, in caadada iyo cibaadada lagu kala saaro.
waxyaabihii caadada loo qabanayay haddaad caada ahaan u qabatid ajri kama helaysid. caadooyinka waxaa ka mid ah inaad muxuu ahaa dhar aad qaad khamiis baad qaadatay amase shaar caadiya baad qaadatay, waxaad cuntay maanta maratay muxuu ahaa waxaad ku qadaysay cunto maarata bariis ama baast ama waad qadaysay waad qureecatay waad cashaysay biyaad cabtay koob shaahaad cabtay wahalu majara, waxyaabahaasi waa iska caado, ajri ku heli maysi, dembina male, waa mubaaxaat. Waxyaabaha la yidhaahdo mubaaxaadka ilaahay uu kuu baneeyey. waan soo yar soconayaa, waxwey baan soo wareegayaa, waan yar seexanayaa, waan qayluushanayaa, wahalu majara. laakiin acmaashaasoo dhan haddii aad u niyaysatid inaad ugu kaalmaysatid cibaado, waxay kuu noqonayaan cibaado. waxaa la yidhaahaa alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid, waa qaacida la yidhaah baa jirta. yacni wasaa'ishu ee loo adeegsanayaa waxay yeelataa xukunka maqsadka. haddii aad shaygaad u socotid shay xun uu yahay, waxyaabaha kuu geynayaed u adeegsanaysid aad isticmaalaysidina xaaraan buu noqonayaa. xaaraan baad u socotaa, tusaale ahaan gaadiidkaad raacaysid, waddadaad maraysid, tigidhkaad goosanaysid, waxaasoo dhan xaaraan bay noqonayaan. haddii aad wanaag u socotid oo waxaad qabanaysid wanaag yahay, socodkaaga, tigidhkaad goosanaysid, wahalu majara, wuxuu kuu noqonayaa cibaado. laanna waxaad ku gudanaysaa waa cibaado, ka kalena waxaad ku gudanaysaa waa macaasi. marka waxaa la yidhaha axkaam almaqaasid alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. marka sidaa awgeed acmaashii mubaaxaadka ahayd markaad ugu dhowaatid ilaahay aad tidhaahid cibaado ku qabso, waad yar seexatay si aad u soo toostid waqti habeenkii, horaad u seexatay habeenkii si aad u soo toostid habeenka kale badhkiisa ood salaatuleyl u tukatid. cibaada marka aad seexatay cibaadaad ku jirtaa, hurdadaas ay waa cibaado. ilaa aad ka soo toosaysid, ilaa aad salaadaada tukanaysid, waxaad ku jirtaa qof cibaado ku jira baa tahay. wahalu majara markaa way fara badan tahay waxyaabaha caadaadka loo sameeyo. in badan baan tusaale usoo qaadanay, matalan adiga ood raba koob shaaha ood cabtid si aad qur-aan ugu akhrisatid, koobka shaahid cabaysa ajri buu kuu noqonayaa, oo marti kuu noqonayaa. wahalu majara waxyaabaha saasoo kaleeto macsiyada aad kaga dhowrsanaysid, waxyaabahaad macsiyada kaga dhowrsanaysid. nabigeenna wuxuu yidhi wafii budci axadikum sadaqa, waynoo iman doonaa xadiidkaay, kolkaasuu yidhi haddii maarata miyaan ka helaynaa taasi isagoo xaajadiisa iyo taa gudanaya, kaasuu yidhi ka waran haddii uu xumaan iyo xaaraan la doonan lahaa. wahalu majara niyadu waxyaabaha ay faa'iidadeedu ka mid ay noo faa'iidaynaysaa inaynan xalaalaynaynin shay xaaraan ah. niyadu waxyaabaha la yidhaaho xiyalka ma banayso oo kuuma banayso. waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa maarata maqsadku asli waxaa la yidhaahaa qaacido maarata xadiidkan sidiisuu qaacido u yahay, innama alacmaalu binniyaat. waxaa jirta iyaduna qaacido magiciisa oo kale lahoo alumuuru bimaqaasidihaa la yidhahdo. umuurtu waxay ahaatay maqaasid, waa innama alacmaalu binniyaat un. marka haddii uu qofkii damco camal inuu sameeyo, daahirkiisa uu yahay camal waafaqsan shariicadii, laakiin baatinkiisa iyo niyadiisu ay tahay mid xeelad maarata lagu banaysanayo ay tahay, camalkaasi asal ahaanba ma aasaasmayo ma guntamayo. tusaale ahaan baan soo qaadanayna, waxaan soo qaadanayna khamri haddii ay khalowdo, diintu way noo banaysay in la cabo kham. khal hadday isku bedesho waa naloo baneeyey yacni maarata in aan isticmaallo. nijaasanimadii shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa nijaas, nijaasanimadii waa ka baxaysaa, xaaraanimadiina way ka baxaysaa. laakiin waxaa shardi ah inay iskeed maarata sideeda ay uga iskaga ay khalowdo. laakiin adigu haddaad khal ka dhigtid aad qarisid, waa xeelad aad u samaysin oo khal baan u bedelayaa oo waxaan cabay ama aan isticmaalay khamri maaha, wuxuu noqonayaa xaaraan. wakadalika waxaa ka mid ah, oon tusaale inaan usoo qaadano mudan, waxyaabaha aan waddankeenna ka jira sida gabdhaha la kaxaysto oo kaleeto ee la yidhaahdo waa la masaafaynayaa. waxaa la yidhi hadduunan waalidkii joogin masaafana wuu jiro, si lagula xidhiidhaana aynan jirin, gabadhan meherkeega waa la meherin karaa. oo qofkii marka halkaasi muxuu adii ay wax weli ah adaynan haysanin qaadiga meherinaya, wahalu majara haddii lala xidhiidhi kari waayo weligii. markaasaa la yidhi waxaan samaynaynaa weligii baan iyo gabadhii waxaan ka dhigaynaa mid aan weligeegii aan haysanin, oo waan kaxaynayna, waxaan geynaynaa meel heblaayo, masaafaan geynaynaa.
maxaa lagala cararayaa weligeygii oo meesha jooga lagala cararayaa, waxaana lagu banaysanayaa masaafada waxa weeye in maarata gabadhaasi lagu soo mehersado. Gabadhaa meherkaay ma qabanayo, ee waxay noqonaysaa xaaraan buu ku qahaysanayaa, way ka dhigan tahay markaa. Waa dadkii qofkan cilmi u lahayni waa halkiisa, ee cilmi u arka taasi isagu waa baab gooni ah, laakiin isagoo ogoo loo sheego cilmigaasi uu leeyahay, haddii uu sidaa sameeyo ma guntamaysay ka dhigan tahay. Xataa haddii uu sidaa sameeyo isagoon cilmi u lahayn, waa in dib loo maarata weligii uu saxiix yeelaa, ama maarata muxuu ahaa uu saaraa uu saxiix yeelaa maarata muxuu ahaa guurkaasi. Amhiladu way fara badan yihiin markaasi, maarata muxuu ahaa umasi amhilada ah. Waxaa ka mid ah maalan khamriga waan soo sheegnay, ree banu Israa'iil oo kale, ree banu Israa'iil haddaan iska dhaafno ramadaanta aan soo qaadanno. Ramadaanta haddii tusaale ahaan uu qofkii yidhaaho waxa weeye soonkan ma soomi karo, wuu igu adag yahay, musaafir haddii aan ahay waxaa la yidhi waxa weeye musaafirku wuu afuri karaa oo waqti kale uu qallayn karaa, marka waxaan rabaa inaan musaafir noqdo. Musaafirka wuxuu u noqonayaa ma aha arrin uu u baahan yahay uu u safrayo, ma aha, ee wuxuu u safrayaa waxa weeye soonka inuu ka cararo. Waxa weeye inuu safarka markuu galo inuu wax cunaayey uma banaanaanaysa, xaaraan bay ka noqonaysaa, laanna waxa weeye waa xeelad uu ku banaysanayo, maarata muxuu ahaa afurka uu ku banaysanayo weeye. Marka xiyalka uma banaynayso, yacni maarata niyadu camalka, maarata niyada khaldani camalka yacni daahirkiisa. Sidoo kaleeto haddii lagu xukumo ayaa ka mid ah, qof baad doodeen, waxaad yacni waxaad keensatay markhaati beenaalaad keensatay, shayga xaqiiqadiisu waa baatil oo waad ogtahay inuu baatil yahay. Matalan sheekh baad u timid oo waxaad tidhi maartay maxay ahayd adaa wax qarsaday oo waxaad qarsatay islaantii waxay ahayd laban ku furay iyadoo adigoo saddex ku furay ama saasay ahayd, wahal ma jiro waxyaabahaasoo kale u qarisay, waa lagu xukumay. Markaa waxaa la yidhi shaygan adaa iskale, markhaati baad keensatay markhaati beenaale, waa lagu xukumay. Daahirkii waa shay wuu maarata xukunkaasi waa xukun jira weeye asalkiisu, laakiin baatin ahaantiisa iyo waxaad ula qasaday xaalad asal ahaantiisa waxa uu yahay waxay ku tusinaysaa marka inuu baatil yahay. Shayga xaaraan buu ka noqonayaa qofkaay inuu la yimaado oo camalkaa la yimaado, wahal ma jiro. Niyadu faa'iidooyinkeega waxaa ka mid ah, amase waxay niyadu gashaa acmaasha, amase si kale u dhigo waxaa tidhaahaa waxaa jira waxyaaba aynan niyadu shardi u ahayn, aynan niyadu gelin. Waa maxay waxyaabaha aynan niyadu gelin? Waxa weeye najaasaad, waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa alashyaa almatruukaat, waxyaabaha laga tegayo, waxyaabaha laga tegayo, bimacnaa matalan najaasadu aad iska maydhidi waxa weeyaan waxyaaba aad iska fogeynaysid, aad ka tegaysid xaaraantii baad ka tegtay shay xaaraan ah, de niyo kaaga ma baahna, maana niyaysanin inaan maarata xaaraan uga tego. Waxaa ka mid ah dharkii aad maydhanaysay, matalan dharkaagii oo nijaasaysan ayaa adoon ogeyn bay xaajiyadii maydhay, ma odhanaysid maana niyoonin in la daahiro, leanno waxa weeyaan waa ashyaadii waa maaratay najaasaadkii waxyaabihii la iska maartay waa waxyaabihii laga tegayay ka mid tahay ee laiska fogeynayo, yacni waa najaasaad. Marka niyo kaagama baahne, maradii mayri unbay u baahan tahay. Sidoo kale jirkaaga hadday nijaasi kaa gaadho, niyo uma baahne, waa iska mayraysaa, laakiin xadath hadday tahay wixii qabaysiga waajibinayay niyola-aan kaama ansaxayo, niyola-aan kaama ansaxayo, qabaysigii weysadii kaama ansaxayaan. Laakiin haddaad qabaysatid oo jirkaaga nijaasi ay saaran tahay laakiin qabaysiguna kugu waajibin, niyadu shardi kuuma noqonayso. Markaa idan markaa waxaan nidhi innama alacmaalu biniyaat wainama likulli mri'in maa nawaa, qofku acmaashu waxay ku xidhan tahay niyada, wuxuu niyaysta buuna qofku leeyahay. Marka niyadu muhiimadda ay leedahay halkaa baan ka garanaynaa, camalka aad samaynaysid dhinaca kale aan ka tilmaamno iyadana yayna hoos marina. Dhinaca kale waxa weeye jaanib ah waxaan nidhi in cibaadada lagu kala saaro, in cibaadadii iyo maarata caadadii iyo cibaadadii in lagu maarata lagu kala saaro oo caadadii cibaado kuugu bedesho. Wakadalika saasoo kaleeta laga yaabaa niyadii inay camalkii cibaadada ahaa ay caado u bedesho, niyola-aan markay noqoto. Aan idhaahno niyadii baad ka tegtay, camalku waxaan nidhi cibaadadii caadadii bay cibaado ka dhigaysay.
sidoo kale shaygii cibaadada ahaa haddii aad u samaysid dameeri dhaan raacday dadku saabay sameeyaan amaanad kaba warhaynin waqtiga aad samaynaysid wuxuu noqonayaa caado ayuu isku bedelayaa tusaale ahaan marka la yidhaaho salaad baad tukanaysaa salaadii marka waxaa la yidhi waa inoo iman doontaa xadiidka dambe ee an tacbuda allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak waa xadiidka inoo xiga buu inoogu iman doontaa inaad ilaahay caabudid weeye sidii adigu arkaya oo kale haddaanad arkayn isagaa ku arkaya marka qalbigaaga waa inaad soo xaadirisid oo waxaad leedahay iyo waxaad samaynaysidi ay isqawaafaqaan mararka qaarkood bini aadam weeyaan qalbigu wuu baxayaa laakiin waa inaad soo celisaa isla marka qalbigaagu haddii uu shaydaanku waa mar shaydaanku mar walba wuxuu ku xasuusinayaa waxyaabo fara badan laakiin waa inaad la dagaalantid ood qalbigaaga aad soo celisaa mar walba marka camalkii sida ahaa haddii ay noqoto markaad salaadii gelaysay allaahu akbar qalbigaagii oo maqan allaahu akbar salaadii waa tukatay oo dadkii baad la dhammaysatay jamaacadii baad la dhammaysatay waxa uu imaamku ragcaddii hore akhriyey iyo tii dambe wuxuu akhriyey iyo adigu waxaad akhriday iyo gooray dhammaatay ma kala ogid cibaadadaasi ma noqonayso cibaado ee caaday noqonaysa caaday isku bedelaysa yacnii rukuuc iyo sujuud ama se waxaa la yidhaahdaa matalaad bay isku bedelaysaa sidii qofkan waxaa la yidhaahdaa kuwan jilaaga ah waxay matalaan soomaaha waxay matalaan midbaa jacayl buu matalayaa midna wuxuu matalayaa maaragtay qisuu matalayaa wahalu majara marka qisadii wuu iska keenkeenayaa sidii uu shaygu uu samaynayay laakiin xaqiiqo shaygii kama aha markaas kadaalika saasoo kaleeto bay cibaadadiina hadduunan qalbigaaguba joogin niyadaadii aynan xaadir ahayn uu noqonayaa aad noqonaysaa qof cibaadadii matalaya oo kale saasa loo rukuucaya ama qurxi ama saa u qurxi cibaadadii waxay kaa noqonaysaa caado waxay kaa noqonaysaa matalaad aad matalaysid markaa marka ahamiyadday leedahay taasi bay ku tusinaysaa inuu qofku cibaadadiisa marka uu qabanayo inuu qalbigiisa uu soo xaadiriyo xasanan marka halkan wuxuu ina yidhi inna wa innamaa likulli imri'in maa nawaa xaggii ansaxaadii iyo ansax la-aantii marka waxay yidhahdeen culammadu innamaa alacmaalu binniyaat baa la yidhi haddana wa innamaa likulli imri'in maa nawaa niyadii laba jeer baa la soo celiyey marka ma isku macno unbaa labadu maya isku macno maaheeta hore waxay faa'iidaynaysaa innama alacmaalu binniyaat niyaday ku xidhan tahay camalku camalkaad niyootid unbaad leedahay camal kale ma lihid ka kalena waxa weeye innamaa likulli imri'in maa nawaa qof walbaa wuxuu niyooda buu leeyahay oo min xayu maarata muxuu ansixideedii iyo ansixid la-aanteedii waxaad niyootid aad niyootid unbaa kuu ahaaday oo kuu ansaxayo oo laguu tirinayaa waxaanad niyooninna kuuma ansaxayo oo laguu tirin maayo xasanan marka taasi waa taa waxaa nafsiyey nebigu laba tusaale oo tusaalo maaratay weliba tusaale u yahay mid aada cibaadooyinka ugu waaweyn ka mid ah waa hijradii maka laga hijroonayay uu qofku ka hijroonayay gurigiisii xoolihiisii caruurtiisii iyo maaratay muxuu ahaa maatidiisii buu ka tegayay qofku abuubakar iyo nebigu sala allahu calayh wasalam markay baxayeen labadoodoo keliyaa baxay caruurtoodii iyo reerkoodii halkiiba maaratay ay uga tegeen oy naftooda ay la carareen ilaahay dartii bayna ka ahayd tii buu tusaale u soo qaatay nebigu oo wuxuu yidhi qofka ay hijradiisu ahaatay ila allaahi wa rasuulihi ilaahay iyo rasuulkiisa qofkay hijradiisu ahaatay fa hijratuhu ila allaahi wa rasuulihi waxaa la yidhi hijradiisa ilaahay iyo rasuulka iskale ilaahay iyo rasuulka xaggiisa ay u ahaatay maadaama amarkoogii uu fulinayo ilaahay xaggiisuu ka helayaa oo ajirgiisa iyo thawaabkiisii loo yaboohay ilaahay agtiisuu ka helayaa waxaa la yidhi markaa taas sidaa loo tiiriyey waxaa laga dhigay yacni maarata ila allaahi wa rasuulihi baa loo celiyey qofkii hijir ilaahay dartii buu hijrooday soo maaha ilaahay xaggiisuu ka helaya ajirigiisii kii kale maxaa la yidhi waman kaanat hijratuhu lidunya lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa qofkii u hijrooda ay hijradiisu ahaato adduunye uu soo helo ganacsi xaggaa ka qabso meeshaasi ganacsi bay leedahay amase gabadh uu jeclaaday baa halkaa joogto oo ku xidhay shardi oo tidhi haddaanad soo hijroonin kuma guursanayo sidaabuu u hijrooday wuxuu yidhi nebigu fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooday unbuu leeyahay hijradii ma laha hijradii ajrigeegii iyo fadligeegii midna ma leh
marka maxay noqotay kii ilaahay dartii u hijrooday isku waday mareen isku dhibaatay sii mareen isku in bay socdeen dadkoogii bay maartay meelahoogii bay ka wada tageen wahalu majara wad yacni socodkoogii howlqabadkoogu isku mid buu ahaa laakiin midna waxaa loo tiiriyo la yidhi ila allaahi wa rasuulih kii kalena waxaa la yidhi ilaa maa haajara ilayh wuxuu hijrooduu leeyahay ama wuu waayey ama wuu heli culimadu waxay yidhaahdaan maxaa loo ta horena loogu celiyo la yidhi ilaa ilallaahi wa rasuulihi tan dambena la yidhi ilaa maa haajara ilayhi maxaa loo wuxuu u hijrooduu leeyahay oo loo odhan waayey ee maaratay muxuu ahaa wuxuu leeyahay fa hijratuhu ilaa maaratay muxuu ahaa ila dunya yusi ila dunya aw imra'a maxaa loogu celin waayey waa dunyadii iyo tii maaratay tusaalaha loo soo qaatay laba siyoodba way tahayoo ta hore waxa weeyaan niyada hijrata ilaahay dartii loo hijroodaa mutacadida maaha mid soo noqnoqonaysa maaha oo mid soo noqnoqonaysa ma aha ee waa mid keliya lanna camalkaasi waa camal ilaahay keliya loola qastay waa meel keliya markaasoo uma baahna soo maaratay maxay ahayd warkaa meeshii baa loo celiyey tan kalena waxa weeye ilaa maaratay waxaa la yidhi qofkii u hijrooda adduuniyo iyo waxa uu gabadh uu guursado marka adduuniyo xaaladahee way fara badan yihiin ganacsigii maaratay muxuu ah waxyaaba shu-uunu dunya iyo talabaadka adduunyadu way fara badan yihiin marka intii la tirin la odhan lahaa maaratay adduunyada iyo waxyaabaha kala duwan ilan tiro male waxyaabuu qofku udua ganacsi buu tegay maaratay waxyaaba fara badan buu u tegi karaa marka waxaa la yidhi fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh wuxuu u hijrooduu leeyahay waxay dooni ha noqotee ama gabadh ha noqoto ama adduunye ha noqoto ama maaratay magaca ha noqoto ama waxay dooni ha noqotee waxa uu maaratay hijrooda un buu leeyahay marka waa waxayaa maaratay muxuu adduunya way fara badan tahay iyo arrimaheegu mar waxaan ilaahay dartii aan loo samaynin dee waa ciidday ka badan yihiin ama shaydaan u samey ama dad u samey ama naftaada u samey ama haluma jara marka taasi waa mid ta kale waxay yidhaahdaan culummadu fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi ta hore waxaa dib loogu celiyey qiimaha uu leeyahay shaygu markuu ilaahay dartii wax loo qabtay uu yahay qiimo shayle weeye hijradu waa shay qiimale weeye camalka dartii ilaahay loo qabto waa mid qiimale weeye ilaahay dartii uu sameeyo marka qiimaha uu leeyahay baa allihii qiimaha lahaa loogu celiyey alle subxaanahu watacaala ayaa loogu celiyey markaa sharafta camalkaabay ku tusinaysaa tan kalena waxay ku tusanaysaa xaqaara wa danaa'ati un shu-uuni dunya umuuraha adduunyadu inay yihiin kuwa liita oon qiimo lahayn inay yihiin baanan loo sheegsheegin oon hadalkoogii loogu soo celinine la yidhi markaa wuxuu u hijroodo un buu leeyahay la yidhi marka taasina culimmadu way yidhaahdaan marka macaanida faraha badan ayaan xadiidkani aan ka qaadanaynaa qofku waa inuu marka camalkiisa uu u niyeysta maaratay niyadiisa uu wanaajiyaa waxyaabaha camalka buriya yacni maaratay taasi waa goonideeda ee hadda xagga niyada aan ku gaabsanno dhinac kaleo waxaa jira culimmada caqiidadu ay ka hadlaan xagga niyada waxa weeye jaanibka ikhlaaska camalkiibaad qabatay camalka yaad u qabanaysaa camalkiibaad qabatay soo maha camalkii waad niyootay camalkii niya salaadii duhur iyo salaadii casar baad ku kala farqisay kow waxaad ku kala farqisay ku kala saartay acmaashii ahayd waxaad ku kala saartay camalkii marti caadada ahaa iyo kii cibaadada ahaad ku kala saartay camalkii caadada ahaa baad cibaado kaga dhigatay sax laakiin yaad ula qasaday camalkan aada samaynaysay acmaashii markaad kala saartay duhur baad niyootay duhurka yaad u niyootay waxaan u niyooday markaa ilaahay subxaanahu watacaala mamalshan maarta muxuu ahaa axaadiista hadda ramadaanta in badan laydin akhriyayo iimaanan waxtisaaban mar walba maarta lagu soo celcelinayaad arkaysiin iimaanan waxtisaaban isagoo rumaynaya yacni maarta muxuu ahaa faradkan iyo ajriga uu leeyahay kuna raadinaya ajriga marka camalkan uu qabanaya waa inuu ixtisaab uu la socdaa marka ilaahay dartii waa inuu u sameeyo ilaahay dartiina ilaahayna waa inuu camal uu kaga sii raadiyo jannadiisa uu ku raadinayo marka camalkii hadduunan dar alle uu noqdo waxa weeye camalkii niyadii way waafaqday booskeegii oo jaanibkii ikhlaaska ahaana way qaadatay oo marka ilaahay dartii buu camalka u sameeyey isagoo jannadii ilaahay ugu dhowaanaya ilaahay jannadiisiina ilaahay kaga rajaynaya haddii uu camalkii u niyoodo ilaahay bini aadamtiisna ay soo gasho marka
taasina marka waxay noqonaysaa oo shirki buu noqdo camalkiisii. Ilaahay buu la wadaajiyey, dad arkaya buu camalkiisii u wanaajiyey, uu maartay muxuu camalkii toosiyey. Marka culimadu qaar way yar kala qaadaan mas'aladaasi oo waxay yidhaahiin markuu galayay horeba haddii uu camalka ku bilaabo inuu istutuska camalku uu ka ahaa haddii uu ku bilaabo camalkiisa ay wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Laakiin isagoo salaad cibaadadii ku dhex jira oo wada oo dar alla u galay una bilaabay camalkiina wada, haddii ay waxyaabahani kusoo kordhaan camalkiisii bay nusqaaminaysaa ma noqonayso, markaa muxuu camalkii ma wada burinayso. Sidaa way yidhaahdeen. Laakiin camalkii haddii aad bini aadam la wadaajisid, ilaahay qani buu ka yahay camalkaaga aad la wadaajisay camal. Haddii aad dad daraaddeed aad u samaysidna, dee kaa munaafiq baa tahayba, waaba munaafiq maxdi a weeye. Lanna munaafiqiintu waxayn qalbigooga aynan ka rumaysnayn ayay samaynayeen, soonkay soomayeen weye, salaaday tukanayeen, jamaacaday ku tukanayeen, zakaday bixinayeen, wahalu majara acmaasha muslimiintu ay samaynayaan oo dhan bay samaynayeen, ayaga oo mid kaga badbaadaya dadka muslimiinta marka inay kaga badbaadaan raba ayayna sida u samaynayeen. Idan markaasi waxa weeyaan camalkii haddii uu noqdo mid aan ilaahay dartii loo samaynin waxaan tirsanayn la tirsanin. Haddii lala wadaajiyo ilaahay dad dartii aad salaada u qurxisid, hebel baa halkaa jooga waa lagu arkayaa, rukuucda toosi, waxa way noqonaysaa markaa shirkigii bay soo galaysaa, shirkul asqar oo yani maartay ah inaad ka tagtay ikhlaaskii ilaahay dartii aad u samaynaysa. Marka taa waa in lagaga maartay uu qofku kaga digtoonaada. Aad bayna runtii ay u badan tahay codka wanaaji aad istiraahid, yani maartay salaada toosi iyo camalkaa toosi aad istiraahid, hebel baa ku arkaya ood wax ula baxdid, wahaluma jara niyadaa xumi, waxay burburinaysaa camalkii ayay burinaysaa marka uu qofku sidaa ikhlaaskii uu meesha uu ka baxo. Bal nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay waxaa la weydiiyey, bal nooga waran baa la yidhi, rasuulkii ilaahayow, qof baa u dagaalamaya istustus, qof baa u dagaalamaya geesinimo, qof baa u dagaalamaya yacni maartay muxuu ahaa xamaasad iyo maartay qabyaalad u dagaalamaya, kee baa ilaahay waddadiisa ku jira? Kolkaasuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam, man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya fahuwa fii sabiilillah. Wixii kale oo dhan uu ka jeestay, sidii aan nidhi marka dhaweed aan nidhi ilaa maa haajara ilayhi, markii loo celiyo aan loo celin, acmaashii aan dib loo sheegin, wixii oo dhanba nebigu intuu ka jeestay ayuu yidhi, ninkii u jihaada litakuuna kalimatullaahi hiya alculya fahuwa fii sabiilillah. Bal wuxuu noo sheegay nebigu sallallahu calayhi wasallam, acmaasha la sameeyo, acmaasha ugu qiimaha badan in uu burinayso niyada xum iyo ikhlaas la'aanta, maartay niyada xum ay burinayso, oo camalkii aan ilaahay dartii aan loo samaynini ay maartay muxuu ahaa niyada xumaatahay ay burburinayso. Wuxuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam, ama abi muusa alashcari baa wuxuu yidhi, nin baa yimid maya wakii nabigeenu sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay nin qur-aanka akhriyey, qur-aankii buu xifdiyey, habeen buu akhriyaa, maalintii buu akhriyaa maashaa allah, iyo nin zaka marti sadaqada bixiya oo meel kastuu arko, mid kastoo baahan, cid kastoo baahan buu zaka marti sadaqada siiya, iyo qof isaguna maxay ahayd u dagaalamay maartay jihaad galay, oo siduu u dagaalamayay jihaadkii dhexdiisa lagu dilay naftiisii huray. Markaa wuxuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam, markaa mid waliba intaasi waxay u samaynayeen, acmaashaasi waxay u samaynayeen dar alle kama ahayne, waxay ahayd adduunyo maartay amase ha lagu arko daraaddeed buu u samaynayay mid walba. Markaa nebigu wuxuu yidhi waxay imanayaan maalinta qiyaamo, markaasuu rabbi odhanayaa kii qur-aanka akhriyayay ayuu odhanayaa maxay maartay nicmadii aan ku baray maxaad ku samaysay, wuxuu nicmadu ilaahay baray oo qur-aanka ahaa ayuu maartay muxuu ahaa alla tusayaa, kolkaasuu ictiraafayaa, kolkaasuu odhanayaa maxaad ku samaysay baa la odhanayaa. Markaasuu odhanayaa rasuuli rabbigow maartay muxuu ahaa waxaan akhriyayaan usoo jeeday ana alleyli wa atraafa annahaar, maalintii maalin iyo habeenba waan akhriyayay oo qur-aankaasi dardiinmaartay dartaada ayaan u barayay, dartaada ayaan wax u barayay. Kakale wuxuu ahaa mid caalim buu ahaa, waxaan ku qastay kan maartay kii meeshaan idhi jihaadka ninka ku dhintay, waxaan idhi maxay ahayd waxaa jirta iyaduna cilmi qof yani maarta ilaahay cilmi siiyey.
المهم إلهي درتيبان قرآن كانوا أخري إلهي درتيبان دادك أوبر أي ساس ورانا يا مركا والكاس على ورانا يا كذبت بين بعض شيكتاي وحد أسمين يسي إن لقوا هذا وقاري وأنا اللي قوي يدي بالورانا يا نار تلوك حينا يا وعماشي ومرت وحافظ القرآن وي كي كلا إيمان يا والكاس على ورانا يا وراضي ونا إلهي نعمة ده بأنكو سي حولها بأنكو سي محد قصة يسي نعمة ده بأنكو سي مركاس ورانا يا إلهي يا ومرت واعتراف يا نعمة إلهي سي مركاس ورانا يا إلهي يا درتا ايان امرت او بخيي ميل كاستو اون جوغا ميل مان سو مارين ميل لوغا باهاني هي الا وان بخيناي او وان ديباي او مارت مخو اها ددكان او هورينيا اون ديباي وعيد كاستو باهام ميل كاستو لوغا باهاني هي بان كو بخيي كل كاس او لوودانيا كدبت مارت او مخاي الهي دبتي بان ادو درتا دان او بخيي كل كاس او لوودانيا كدبت بين باد شيكتي حوا جواد وحوا فحل وان غان مارت فران هل لو يراهد باد او بخينايسي tiina waa lagu yiri waa la oranaya marka naarta loo kaxaynaya amalkaagi adduunyada ku soo qaadatay ki cilmiga laha ayaa isaguna saa oranaya marka maartay muxuu aha ki jihaadka ayaa oranaya isaguna maartay rabbiye waxaan u soo dagaalamay li maartay li takuna kalimatullahi al ulya ayaan u soo dagaalamay adaraada baan u dagaalamay fi sabilillahi baan la igu soo dilay kolkaas la oranaya kadabt waxa been baad sheegtay waxa ta u dagaalantay waa geesi hal lagu yiraahdo adduunkana waa lagugu yiri maarta naarta xaqiiqda loo kaxaynaya idan marka halka waxay acmaashaas oo dhan waxayna tusinayaan khatarta ay leedahay qofka niyadiisa inuu wanaajisto niyadaada ayay acmaashaadu kugu xiran yihiin niyadaada wanaagsani acmaashaadii wanaagsanayd bay kuu wanaajinaysaa oo siday ahayd maarta kugu wanaajin acmaashii maarta ahayd mubaaxa ahayd bay cibaado kaaga dhigaysaa acmalkaagii wanaagsanaa marka waxaad niyootid amalkaagu in khayran fa khayr wa in sharran fa shar waxaad niyaysatid haddaad xuma aad niyaysatid inaad qabatidna oo shayga aad xuma aad niyaysatayna xumeheegii baad leedahay haddii aad la timaadid ood qabatid shayga qofkii khayr ula jeedana khayrkiisa ayuu leeyahay marka waxaa laga yaabaa niyada wanaagsani camal aanad qabannin inuu ilaahay kugu siiyo camal aanad qabannin inuu ilaahay niyada wanaagsan uu kugu siiyo nabigeena sallallahu calayhi wasallam maalin maalmaha ka mid a iyadoo jihaadka lagu jiro oo la marayo dhulkii muxuu ahaa saxaraha ahaa ee bahgooyada ahaa oo cad martay dadku ay u socdeen u dhibaatoonayeen ayaa waxaa martay wuxuu yidhi ma waxaa jooga rag baa jooga buu yidhi madiine aan kaga nimid oo maydaan marin gol ama martay buur ama meel maydaan marin aad u dhibaatootiin ilaa way idinla socdeen martay way idinla wadaagaan buu yidhi ajri waayo waxaa reebay martay muxuu ahaa cudur daar baa reebay niyada waxay rabeen inayla socdaan inay idinla socdaan qaarkood waxay ilmada ka qubanaysay marka yani maarta ay waayaan waxay ku dhaqaaqaan niyadii wanaagsaneyd waxay noqotay inuu mujaahidkii ajrigiisa uu la helo uu lamid noqdo isagoona qabanin oo gurigiisa iyo sariirtiisa jiifa marka ikhwati fi lcaqiida acmaasheenna han wanaajisanno waxyaabaha soomaalida waan gacan maarta gacan furannahay waxa weeye waxyaabo fara badan bay dadku iskugu deeqaan oo ilaahay dartii inaad u bixisid waxaad bixinaysid waa lagu yidhi waxba maarta ma soo bixiyu lagu odhanayaa iyo maaragtay maxay ahayd maxa lagaa sheego iyo ha u bixinin ciddaad wax siinaysid waxaa laga yaabaa inuu qof waliba maarata biil uu diro haba yaraata ama ha badnaatee ilaahay dartii ka dhig ilaahay ula niyo ina maarata ilaahay agtiisa aad kaga helaysid hadduu ha ku caayo qofkaasi waxa kaa sheego qofkaasi ha u aabba yeelin laakiin niyadaadu hadday sidaa tahay haddii lagu arkay iyo haddaan lagu arkaynin acmaashaadu niyadaadu maarata waxaan ku jeedaa camalkaagu waa kuu maqbuul camalka in la qariyo iyo in la muujiyo mararka qaarkood baa laga inuu la muuji in la qariyaa fiican laakiin mararka qaarkood baa laga yaabaa in la muujiya inay ka fiicnaato waa haddii aad rabtid in lagaaga daydo ay dadkuna sidaad oo kale inay kaaga daydaan haddii aad rabtid ood muujisid in tubdu sadaqaat fa nicimaa hi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum marka ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwii camalkooga wanaajiya ee niyadooda wanaajista camalkoogana ilaahay ka aqbalo waxay qabanayaanna ikhlaas iyo ilaahay dartii u qabta ilaahay hanaga yeelo wasalli allaahumma wasallim calaa sayidina muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu berri iyo martay waqtigii hadda saacaddii inoo soo beeshanta galabnimo ayaan isugu soo noqonaynaa insha allahu tacaala iyo cashirkeenna cashiro kalena way inoo dambeeyaan insha allahu tacaala wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.